ismaamulada waqooyi Birkinya, Garissa, Wajeer, Marsabit, Isiolo iyo waliba Mandera waxay ka mid yihiin meelaha ugu daran ee laga soo warinayo xaaladaha abaareed. Iyadoo abaartan ay galaafatay xoolo nool oo ay dhaqanayeen dadka deegaanka isla markaana sidoo kale beeraleyda ayay saameyn xoogan ku yeelatay. Arinta fajaca leh waxa ay tahay siyaasiyiinta deegaanadaas ka soo jeeda gabi ahaantoodaba waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha salka ku haya ololahooda doorashada ee ay uga shaqeynayaan, qaarna inay dib ugu soo laabtaan kuraastii ay ku fadhiyeen 5 sano aynu ka soo gudubnay, qaarna hadda ay saaxada siyaasadda ku cusub yihiin oo ay doonayaan in xilal kala duwan oo ay hamiga ku hayaan ay ku guuleystaan. Marka aad fiiriso deegaanada miyiga fogfog ee guud ahaanba Garissa, Wajeer, Mandera, Marsabit iyo Isiolo, waxaa muuqanaysa in xaaladu marba marka ka dambaysa ay ka sii darayso. NDMA oo dowladda u qaabilsan la socoshada xaaladda abaaraha waxaa maalin ka hor ay soo saartay warbixin ay diiradda ku saarayso in dad aad u tiro badan oo Kenyaan ay wajahayaan xaalad khatara, isla markaana meelaha qaar dadka ku sugan ay macluul qarka u saaran yihiin. Waxaana ka tilmaaman Wajeer iyo Mandera iyo Garissa oo ka mid ah dhulka dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada sida weyn ay ugu badan yihiin. Inkastoo siyaasiyiintu halkudhigooda uu yahay abaarta soo laablaabatay ayaan isku dayeynaa in xal aan u raadino, haddana ma muuqato siyaasi biyadhaamin rasmi ah sameynaya, siyaasi cunto inta uu iibiyo dadka deegaanka haddana kala qayb qaadanaya dhibaatada culus ee abaartu ay ku sababtay, siyaasi garab istaag u muujinaya dadka boqolaalka neef ee ay ku tiirsanaayeen noloshooda ku waayey, isla markaana gacanta jeebka u gelinaya oo wixii uu uga roon yahay gacanta u saaraya. 40 sano kadib abaartii ugu xooganeed ayaa ku dhufatay geeska Afrika, Kenyana waxa ay ka mid tahay dalalka sida xoogan ay u saameysay. Inkastoo dowladda dhexe lagu eedeeyo in aysan si rasmi ah uga jawaabin baahiyaha u muuqda ee dadka deegaanka ay wajahayaan, haddana siyaasiyiinta ayay far ku godan tahay oo u muuqda in danahooda gaarka ah ay ka raacanayaan siyaasaddan ay uga mashquuleen dadka qarka u saaran in gaajada ay u leedaan.